marka hore subxaana allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ummada soomaaliyeed oo meesha ku dhibaatootay oo wax ku gaaray inay ku dhimato ku dhaawacantay runtu waa ka kacsiina sidoo kale dad fara badan oo waxaa jira oo ku waxyeelooba iyagana waxaan leeyahay ilaahay boogooda hadhayo ummada runtii mas-uuliyadda naga saaran soomaaliya meel walba ay joogto si gaara weliba constituency-ga waxaa waaye mas-uuliyadda naga saaran arrintaas runtii waxay arrin dhacday la yaab leh maadaama marka dowladda ay cusub tahay oo nidaamka isbeddelkii lagu jiray waxyaaba fara badan waxaa iska jira la dareemi karo oo culayso keeni kara laakiin arrintaas arrin runtii waxay naga yaabisay waqtigii ay qaadatay iyo dhibaatooyinka la maray iyo culaysyada meesha lagu maray iyo dadku sida ay dareemeen iyo argagax magaalada ka dhacay waxaas oo dhan waxay noqdeen hab runtii loo baahan yahay in laga hadlo waxaana go'aansanay inaan arrintan markii lasoo afjaro kadib aan ka fariisano aan ka hadalno discussion ka galno kadibna fikradaha nooga aadan insha allahu tacala waa soo bandhigi doonaa haddii la iraahdo waa tahay marar badan waxaa lagu soo celceliyey la dagaalanka al-shabaab shabaabkiina waa soo lixaabsanayaan oo magaalada dhexdeeda ay ka dagaalamayaan maxay tahay xisaabtanka dhinaca baarlamaanka ee hay-adaha amniga wallahi horta la dagaalanka al-shabaabka waxaa waaye istraatiijiya uu baahan yahay al-shabaabka waxaa loo baahan yahay in oo cudud ugula diriro sidoo kale waxaa loo baahan yahay wadahadal in loo fidiyo haddii ay istraatiijiyada lagu guulaysan karo ama labadoo la isku wado taa istraatiijiyada aan dowladda ku sugayna waaye baarlamaan kulley executive-ka shaqada kuwaad iskale baarlamaan guddiyo kooban yahay guddiyadaasna waxay sameeyaan oo ay dabagalaan shaqada xukuumadda marka waxaan leenahay shaqada kuwaad xukuumaddaa iskale laakiin aniga mustafahaanka fikir ahaan anoo waaye araga runta oo siyaasadda muddo soo jooga waxaan aaminsanahay shabaabkan u baahan yahay istraatiijiyo cusub oo lagula diriro haddii loo baahan yahay dalka soomaaliya laga xoray nimankaas